dhacdo mucjisa ayaa lagu warramayaa inay ka taagantahay magaalada harta shiiq ee dowlad deegaanka Soomaalida dhacdadan ayaa dadka deegaanka ku soo laalaabanaysay todobaadkii ugu dambeeyay sida ay noo xaqiijiyeen dadka magaalada ku nool qabri dahar ayaa sidoo kale lagu warramayaa arintani mucjisada in lagu arkay balse waxa ugu badan magaalada lagu magacaabo harta shiiq in ka badan 14 guri ayaa gubtay lamana garanayo sababta rasmiga ay ka dambeysa qaarkood waxaa lagu warramayaa in xitaa layrarka ama korontada aysan ku jirin guryaha gubtay iyadoo sababta rasmiga aan la garanaynin arintani mucjisada leh ayaa lagu warramayaa in sidoo kale xitaa ay sababtay waxyeelo soo gaartay caruur ku sugnaa goobihii guryaha ahaa ee gubtay si aan xog badan kaga ogaado arintan waxaan telefoonka aan kula xiriiray maxamed xaaji muusa oo ka mid ah dadka deegaanka ee ku nool magaalada harta shiiq waxaan uu iga warramay sida ay wax u dhaceen niyowlaahi waxa ka socdaan dab gubaya guryaha waan gartay iminka muddo toddobaada waxaa gubtay guryo aduu 13 guri iyo aduu guryo laga gaaday oo mid ah iyo caleen meel taalayo iyaduna gubatay baa jirta marka maxaa keenaya gubashada intaa la eg wallaahi ilaa hadda lama garan wax ee keenaya ama sababtu dabkani ka kacayo waxyaaba badan baa la isweydiinaya aduu dadka qaarkii waxay leeyihiin ma leydhka haddana leydhkii waxa beeninaya guryaha qaarkii waxay gubanayaanba isagoon leydhba joogin dadka qaarkii waxay leeyihiin waa cimilada oo kulayl kan faraha badan laa keenayso maadaama deegaankaasi u badan yahay jiingado taasaa sababsa taana waxaa haddana beeninaya guryihii qaar baa gubanaya xilli habeena oon cimiladiiba kululayn waan gartay hooyadiina ma noqonayso ma garanaysaa aad iyo aad dabka oo kale gurigiidama dhex yaalay mararka qaarkii guryuhu waxay gubanayaan dadkii oo guriga jooga ayaa iyadoo qolkan la fadhiiyo qolka ku xiga oon dab oolin ayaa iska gubanaya waan gartay sidee wax ku bilaabanayaan marka inta ogaalkaada ah wallaahi daani horta sidan oo kale sanad ka horbii dhacday ma garanaysaa haye oo xilligan xilligeedii oo kale ayuu dab noocani magaalada ka bilaabmay ooliyo dee saamayn intan imika leeyahay ka badan geystay oo waqtigaa waxau galaaftayba dad oo caruur baa ku dhimatay waan gartay guryaha qaarkood waan gartay dadtan oo kale unbay ahayd hadda marka baaris aduu qol iyo waxa lasoo diray commissionka booliska oo baaritaan iyo wax sameeyey laakiin wax natiijaa kamay soo saarin dabka aadyaa ogaan waxuu sal ku lahaa harta shiiq hadda marka la eego sida dabka u kacaya marka siduu ku bilaabanayaa siduuna ku dhammaanayaa dabka waxa weeyaan saan hore kugu sheegay gurigii isagoo gubanayan baa la arkaya horta weliba inta badan guduhu kasoo gubanaya guriga dusha maaha dab xagsaa ka imanaya maaha oo la isodhan karo dawa wax lagu soo tuuray oo kale maaha wuxuu ka imanaya furaashka oo kale gidaarada guriga oo kale unbuu kasoo kacaya qiiqa unbaa loo arkaya dibada markuu soo baxo ama qofka qolka kale ku jira markuu dawamiga ama ololkii wixii arka unbay qaylayaan dadka laakiin ilaa hadda wax lasku raacsan yahay ama sabab loo nisfeeyo dabka oo jirtaa ma jirto waa gartay maxamedow marka la eega maxamedow marka guryaha gubanaya ma kuwa isku xiga mise waa kuwa kala fog oo magaalada ku yaala may wallaahi walaal iskuma xigaan waxa weeye waxaad arkaysaa imika guryaha qaar waxay ku yaalaan bariga magaalada qaar galbeedka magaalada qaar koonfurta magaalada qaar waqooyiga magaalada marba meel buu ka wixi laacaya waa gartay maxay hadda udhexeeya uu kala durugsan yahay ilaa iyo hadda marka maxay dadka deegaanka ay sameeyeen wallaahi ilaa hadda waxa ugu badan la sameynayaa waxa weeyaanu dimin in dabkaa meesha ka kacay hortaa sidii loo badbaadin lahaa dehan sidaa gubanaysa iyo gurigaa mooyaane laakiin wax kale oo la sameeyaa ma jirto oo dee sababu la garanayo laleeyahay sababtaa saa keenay si aan ka hor tagno oo iminka laisla gartay ma jirto waa gartay culimaka magaalada ka jira iyo shacabku keliyaata waxay heegan ugu jiraanu kolba inay u dheg taagaan xaggii laga qayliyo si ay u damiyaan dabkaa gubanaya ama olol deegaanka marka ma leeyahay awood dabdamis ama leeyahay deegaanka magaal ahaan aduu waxay leeyihiin hal dabdamis iyo booyad kale oo biyaha ah oo iyaduna aan dabdamis ahayn laakiin booyad biyooda oo maamulka magaaladu leeyahay laakiin waxaa weli dhiman heer deegaan ahaan ama heer gobol dee intoodii weli magaalada mii soo gaadhno ilaa imika xaaladda cidda la tacaalaysa waxa weeyaan uun maamulkii magaalada ka jiray aad baad u mahadsantaha ugu dambeyn marka la eego culimada iyo dadka deegaanka miyaanay wadajir u bilaabin inay qur-aan akhriyaan si arrintan mucjisada ugu qaabka eeg looga baxo aduu soo jeedin inaynu samayno dee ducooyin iyo allabari ayaa daadu inta badan laysku waafaqsan yahay laakiin ma jirto weli allabari guud oo si wadajiri loo bilaabay ilaa hadda laakiin qorshe ahaan baa loo qaatay
adama la garanayo wixii keenay in xaq Ilaahay uu la noqdo Ilaahay la weydiisto inuu naga dul qaado dhibaatada tan iyo markii maalintii shalay duqeymo xoogan ay ka dhaceen gudaha magaalada Abu Dhabi ee dalka Suudaanka Imaaraadka Carabta waxaa soo baxay tuhunno dhowr oo ku aadan sababta ka dambeysa duqeymahan iyo goobaha kale ee suuragalayta in kooxda xuutiyiinta ee dalka Yemen ay weeraray ka fuliyaan marka la eego gudaha dalka Suudaanka Imaaraadka Carabta Imaaraadka Carabta ayaa durba wuxuu bilaabay qorshayaasha wadamada dunida ku weydiisanaya taageero buuxda ka dhana kooxda xuutiyiinta Yemen kadib weeraradii diyaaradaha drone-ka loo adeegsaday ee shalay ka dhacay magaalada Abu Dhabi ee sababay geerida 4 ruux iyo dhaawac 6 kale goobaha ugu badan ee Imaaraadka Carabta iminka uu ka baqay ayaa waxay tahay in weeraray la kulmaan xarumaha shidaalka soo saare ee dalka Suudaanka Imaaraadka Carabta waxaana shirkadaha shidaalka ay sheegeen in iminka looga baahan yahay dawladda inay xaqiijiso amaanka goobaha ganacsiga iyo sidoo kale suuragalnimada in waxyaabo ay soo saareen la gaarsiiyo kastamarka Imaaraadka Carabta uu ku leeyahay wadamada dunida iyo sidoo kale gudaha Imaaraadka sidoo kale afayaan u hadlay shirkadda Itihaad Airways oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee dalka Suudaanka Imaaraadka Carabta ayaa sheegay inay dib u bilaabi doonaan duulimaadoodii kadib markii hakad ay geliyeen maalintii shalay sabab la xiriira weeraradii shalay ka dhacay gudaha dalka Suudaanka Imaaraadka Carabta diyaaradaha ay adeegsadaan Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale suuragal ay tahay goobaha ay bartilmaameysan karaan kooxda xuutiyiinta ee Yemen ka dagaalamaya dhaxal sugaha boqortooyada Suudaanka Imaaraadka Carabta ayaa telefoonka kula xiriiray madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed taas oo ku aadan inuu dadajiyo heshiiska military ay kala galeen maalintii Axad ee la soo dhaafay taas oo Imaaraadka Carabta uu doonayo inuu ku soo iibsado nidaam difaaciid uu kaga hortagayo weerarka kooxaha xuutiyiinta Yemen ee ka geysan karaan gudaha dalkaasi Suudaanka Imaaraadka Carabta dhaxal sugaha boqortooyada Saudiiga Maxamed bin Salman ayaa sidoo kale telefoonka kula xiriiray Maxamed bin Zayed ka Abu Dhabi waxaana uu sheegay in iminka looga baahan yahay wadamada dunida inay garab istaag xoogan ay ku muujiyaan waxa uu ku tilmaamay fallaagooyinka ka dhanka sharciga iyo sidoo kale heshiisada caalamiga sidoo hadalka u dhigay kadib markii qoraalkaani lagu daabacay wakaaladda wararka ee boqortooyada Saudiiga Isbaheysiga Saudiga uu hoggaaminayo ayaa weeraro jawaab ay kaga dhigayaan duqeymihii magaalada Abu Dhabi waxay ka fuliyeen magaalada Sanca saacado un kadib markii duqeymahaas ay ka dhaceen dalka Suudaanka Imaaraadka Carabta iyo gudaha dalka Saudiiga Saudiiga waxaa kaloo lagu waramayaa in shalay ay la kulmeen weerar kaga imaaday kooxda xuutiyiinta si lamid ah markii weeraraday ka dhaceen magaalada Abu Dhabi warbaahinta gudaha ee dawladda Yemen ayaa baahinaya duqeymihii ugu dambeeyay in lala eegtay saldhig ciidanka military-ga xuutiyiinta ay leeyihiin oo ku lagu magacaabo Al-Rawda waxaana saldhigaasi uu ku yaalaa meel 60 mitir u jirta wasaaradda arrimaha dibadda ee dawladda Yemen Imaaraadka intaasii kuma uusan ekaanina wasiirkooda arrimaha dibadda Sheikh Abdullah bin Zayed ayaa telefoonka kula xiriiray wasiirka arrimaha dibadda ee dawladda Mareykanka Anthony Blinken waxaana uu ka dalbaday dawladda Mareykanka inay marka la kooxdu xuutiyiinta dib ugu celiso liiska waxay ugu yeereen argagixisada oo dawladda Mareykanka horaantii 2020 ay ka saartay kooxda xuutiyiinta maalintii shalay oo isniid ahayd la taliyaha dawladda Mareykanka ee dhanka amaanka Jack Sullivan ayaa dhankiisa si weyn u cambaareeyay weeraradii ka dhacay gudaha magaalada Abu Dhabi waxaana uu ku tilmaamay inay ahaayeen weerar argagixiso ah waxaa kale oo uu sheegay dawladda Washington fadhigeedu u yahay in Imaaraadka kala shaqeyn doonto sidii ay kaga hortagi lahaayeen oo lagu xisaabtami lahaa kooxda xuutiyiinta ee dagaalka ka wada gudaha dalka Yemen sidoo kalena bilaabay inay weeraraan dalka Suudaanka Imaaraadka Carabta iyadoo horey u weerari jireen magaalooyinka waaweyn ee ku yaala gudaha Saudiiga Wargeyska Wall Street Journal oo dhankiisa soo xiganaya mas'uuliyiin Ameerikaana ayaa sheegay in iminka Iran aan marnaba looga shaki karin inay ka dambeysay weeraradii ka dhacay magaalada Abu Dhabi waxaana uu sheegay in kooxda xuutiyiinta markaanay u muuqatay inay taageero caalami heshay waana midaasi mid kordhinaysa walaac laga qabo wadamada reer galbeedka ee ugu yaraan ku aadan inay ka dambeyn kareen weeraradii ka dhacay magaalada Abu Dhabi mas'uuliyiinta Suudaanka Imaaraadka Carabta ayaa dhankooda sheegay jawaab degdeg ah inay ka bixin doonaan weeraradii ugu dambeeyay ee magaalada Abu Dhabi kadib qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhankeeda cambaareysay duqeymihii ka dhacay magaalada Abu Dhabi sidoo kale wadamada Turkiga Masar iyo dawlado kale ayaa cambaareeyay duqeymihii ugu dambeeyay ka dhacay magaalada Abu Dhabi sida ayaa aragtay macluumaadkan qaybta oo saaragtidaada ku reeb